waxaan saxaafadda isugu yeernay qalqalgelin aan dareennay in muxuu ahay dalkii lagu sameeyey golaha isbedeldoonka meesha ay ka rabaan muxuu ahay golaha badbaadada iyo midnimada meesha ay ka rabaan inay wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahay qiimo ay u yeelaan oo ah Kismaayo oo ay ku soo kordhay dareen cusub oo ah in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay shalay. Arrimaha aan ka hadlayna ayay ka mid yihiin. Haddii aan gudo galo, sida aad la socotiin baa saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, shalay waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud sida la sheegay. Anigu wafd waxaan u aqaanaa kii markii ugu horreysa protocol leh, kii markii ugu horreysaba leh muxuu ahaa amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya. Sababtoo ah diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo maafikeeshinka intaba laga dhumin karo oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarada kale ku dhici karaan oo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta muxuu ahaa halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta muxuu ahaa hawadeen sekinkii daqiiqadii saacaddii marba tiri intaas leeg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay marayeen oo caalami ah si adigoo aan lagu hagaynin adigoo aan muxuu ahaa amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin muxuu ahaa kaawo ka qabin muxuu ahaa amar ka haysanin adiga oo muxuu ahaa dawladdii muxuu ahaa dalkaas ka jirtay ay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahaa laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo cagadhigan ma tegi kartid khatarta ay diyaaradaas gashay iyo dadka ay wadibay khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin waa runtii waxaan dhihi karaa qayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma lah waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo meeqa saacaddii meeqa diyaaradood oo rakaab oo boqolaal dad sida ee hawadeena wad diyaarad aan raali laga ahayn haddii hawada laga xirto bas oo muxuu ahaa saadaashi laga dasado bas meeqa diyaarado ay ku dhici kartaa. Allah subxaanahu watacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arrintaas waxaan rabnaa dowladda federaalka si degdeg ah baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahaay golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee jubbooyinka waa inay si degdeg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war ugu helnaa waayo muxuu ahaay khatar intaas ka bogeyn oo looga kagsan kara ma laha. In sha Allah shacabka jubbooyinka qaasata magaalada Kismaayo muddo badan ay safraayeen sabarkii wuu ka dhamaaday runtii sida annagaba isnooga dhamaaday laakiin waxaan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin culayska iyo gumaysiga laidinku hayo ee ladiin soo tarxiilayo deegaankiina la rabo in ladiinka barakaciyo insha allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin kuna sabartiin sabarka aad sabraysiina oo ahaada mid ilaahay agtiisa aad ku raali garaynaysiin aad u ahaado waayo qofka ilaahay raali gareeya ayuu ilaahayna raali gareeyaa. Marka sacabka jubbooyinka inay safraan oo ay waxyaabaha ay sameynayiin dadka qayr mas-uulnimada caalaysanaya oo sharci darrada caalaysanaya waxyaabaha ay sameynayiin inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha allah. Xeer ilaalinta dalka dembiyaa ka dhacay dalkan dembiyaa ka dhacay diyaarad qayrul sharci ah aan saadaasha hawada la soconin muxuu ahaa hawadeenii kusoo xadgudubtay
هودن انت امضاه محوها كسفرة هودن قطر جليسي باش عالم كماها صومالي كلها لغلغل جلي لما باش عالم كوال لغلغل جلي امس مسؤول امس ديار ضوط او ريدة او هودن كسفريس دتك اي ودو او نوعي كل دون او محوها اوباهن بدبادو هودن هدي وحكون نقضان صومالي هودي ايا عيبو بالهد marka waxaan rabaa xeer ilaalinta arintaas inay ka soo sameeyaan sharci ay ka dhigaan ee ayna geeyaan dadkii mas'uuliyadaas qaadan lahaa diyaaradaas meeshii laga leeyahay iyo dalka laga leeyahay inay si toos ah ay u dacweeyaan dacwadoodana ay soo gaarsiiyaan baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin diyaaradda shalay tagtay ilaa ay hadda way fadhisaa waxaaba laga yaabaa diyaarad muxuu qaraab ahaydo oo aan jadwalkii caymiskii wuxuu dhan laga saaray inay ahayd oo haddana ayba ka cilaadahay laga yaabaa haday kacdana waan arkayna laakiin feejignaan dheeraad ah ay dawladda Soomaaliya inta aan ognahay anay aan ku leexilmaan daahir ahaan aan ka ogahay ay ka sameysay arintaas iyada inayna qatar kale ayna gelin amisom dawladda federaalka waxay ka caawinaysaa amniga shalay waxaa lagu saacad loogu soo xad gudbi amnigi dawladda maxuu ahaay dawladaha ciidamada la caawiye ee amisom arintaas waa inay saacad ay eegana ay tala bixin ugu soo bixiyaan waxyaabaha ay ka qabanayaan ilaa hawada Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya isku sharci waa kala sharci ma bariga hadii aad shabaab la dagaalamays diyaarad intaas oo qalqi ah oo hawadayna iyo maxuu ahaay ku safraay diyaaradii qalqal gelisay shabaab waa nooga darantay anaga shabaab waa nooga darantay marka amisom shaqadaas ayda waa inay qabsataa oo maxuu ahaay dawladda kala shaqeysaa ilaa hawada ugu dambeyn mas'uuliyiinta maxuu ahaay shalay diyaaradaas ku safray ee la yaqaan waxaan leeyahay idankana la fiin la qatarad geliseen dalkiinana qiyaano qaran ayaad ka gasheen waxaan idinka codsanayaa inaad sharciga u soo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal dalkana aad muxuu ahaay cadow idinka aad ku soo hoggaamisiin oo wax yeelaynin ugu dambeyn xildhibaanada shalay tagay meesha anigu waxaan u aqaan xildhibaankii dalkiisa u naxa wixii lagu doortay ilaaliya ayaan xildhibaan u aqaan xildhibaan shalay dalkiisi qatarta aan sheegay ee hawadeen intaas oo shacab ah iyo intaas oo mas'uuliyiin ay ku safreyso shalay diyaarad koorlay ah koorlay waxa la yiraahdaa hasha geel markii koorta lagu xilay dhabaqeeda la maqlay dhay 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 tirada koorlay waxa la yiraahdaa hasha aan koor lahayn oo aan hab yaraatee aan wax laga dhageysanayo aan lahayn diyaarad hawada laga xirtay ninka shalito ku soo hoggaamiyay dalkan qalqiga ku safraaya hawadeen intaas oo mas'uuliyiin darra xambaarsaday anigu xildhibaan uma aqaan baarlamaanka markuu furmana insha Allah arintaas iyada waa laga doodi doonaa xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inta uu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin muxuu ahaay kaligaad iska duuleyso mas'uuliyiin darada ay leedahay ha ku xisaabiyo xildhibaankii oo asaga matalay ee meeshaas tagay waxaan leeyahay mas'uuliyiin daradaas inaan lagu noqonin mas'uuliyiin daradaas inaan lagu noqonin in la ilaaliyo sharciga dalka u dagan in dalkan aanan ceeb loo soo jeedin waayo waxa lagu doortay dalkan in ceebtiisa asturto in dalkan aad matalaad laba u noqoto in shacabka ku nool matalaad aad u noqoto ciidii iyo hawadiisa aad matalaad u noqoto ee ma aha inaad diyaarad koorlaaya oo muxuu ahaay tahriib ayaad hawada soo geliso ee intaasoo hawadeen ummadda oo ku safreysa aad qartir gelisaa sax ma aha marka xildhibaano xaal qaadi reer Juqlaa heestii ay sameeyeen ayaa maanta nagu soo baxday insha Allah sharafta xildhibaannimadana meel ugu dhici maysiino insha Allah baarlamaanka markii la furana waa la idin la xisaabtamaya waan la idin ogyahay xataa haddii kamarada ka dhuumataan shalay xildhibaano waxaan arkay kamarada ka dhuumanaya markay diyaaradda ka dagaayeen haddii aad kamarada ka dhuumataan xataa waa la idin ogyahay dalkan wuxuu leeyahay sir dalkan wuxuu leeyahay istiqaali dadkan sharaf ayuu leeyahay
دوني مينو شرفتاينا iyo xurriyadaayna iyo muxuu aha istaqaalada dalkayna in meel loogu dhaco دوني مينو aad iyo aad baad u mahadsantiin.